taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Togdheer loo soo magacaabay gaashaanle sare Cali Maxamed Farax ayaa si rasmi ah xilka la wareegay waxana ka soo qayb galay madasha xil wareejinta gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Burco oo taliyaha ku wareejiyay xilka oo hore u hayay taliye gaashaanle dhexe Muuse Xasan Kaahine oo waqtigan loo bedelay gobolka Sanaage waxa halkaasii ka hadlay taliye ku xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer Khadar Farax oo ahaana kusimaha taliyaha iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Togdheer loo soo magacaabay Cali Maxamed Farax maanta ay bishu tahay كودي بشي الحاد وعن هذا بسور دوينة يا هل كنا كورة تندون هدية بكرد جو عن كسيما كسيها تليها قيب تبليس قبل كتقدر تليها قيب تلو صام جعابي علي محمد فارح قاشان الله سريع وعن الله يقبر يعني الله هل كوفوا ضيديو إن الله هل كوفوا ضيديو هل كنا كم عصبة هروب قبل كنا بتشاره هروب صنعه مرو تليها سلي كاها يمرو تليها قيبات كاها سنة هدول دي معنا كم بتاعي in marba sarkaal lagu eego oo saraakiisha loo kala bedbedelo waxaan imi kara ku soo dhaweynaya talaha qaybta cusub baan ku soo dhaweynaya suusaguna kalbidi saalkan uga yiraaho antana waa arigaro burca ku soo noqday alxamdulillaah oo ku faraxsanahay runtii waxaan hawada u marinayaa hadal baan dadka reer Togdheer ee Burco ayaan dardaaran siinayaa amba amba dhiirigelin aan leeyahay dhiirigelin adduunyada wax weyn waxa ugu qiimo badan nabad wax la yiraahdo ayaa ugu qiimo badan waxaan leeyahay awalba waad u taagnaydeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dadka ku nool gobolkaba awalba nabadgelyada waad ku wanaagsanaydeen maantana waxaan idinku gargaar idinku dhiirigelinayaa amaan idinka codsanaynaa sida awalba aad ugu heegan ugu haydeen ammaanka iyo ilaalinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maantana waad leeyahay aad iyo aad baanan muxuu ugu faraxsanahay mar labaad inaan ku soo noqdo gobolkii Togdheer oo noqdo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer aan noqdo waa ku faraxsanahay dadweynaha waxaan ka codsanayaa mar labaad inay ammaanka iyo wadajirka ku dadaalaan dhanka kale bada saabka iyo duqa degmada Burco si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyay taliyaha ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadalo kooban marka labaadna munaasabadda wanaagsan ee taliyaha ciidanka nabadgelyada ama booliska kula wareegaya xilka marka koowaad oo soo dhaweynayna taliye Cali Maxamed soo dhawaan ku leenay gobolka Togdheer maaha markii ugu horeysay gobolka Togdheer timaado waxa mahada inaad kala wada garanayso oo taliyashaadii saligada ee berigooda aad ka tagtay qaar joogan isla markaana aad ciidankii garanayso gobolkii degmadii garanayso dadka dega garanayso tuulooyinkooda garanayso isla markaana xafiiskaagii aan dib ugu soo noqotay waa ku soo dhaweynayna mar labaad iyo mar saddexaad waana kugu ducaynaynaa waana ku garab taaganahay waana ku bushaareynaynaa inay dad badan oo kaala shaqayn doona nabadgelyada hareeraha gatuban yihiin taliyayaasha dhigo wanaagsan oo halkan jooga iyo ciidan wanaagsan ayaad haysataa degmaduna dad badan oo nabadda iyo waxay su-aanshaha ka wada shaqeeya bay leedahay adigana mar labaad oo ku hambalyeynaynaa gaarna waxaan u hambalyeynaynaa taliye Khadar Farax oo ah isaguna taliye hawlkara oo isla markaana kaaba fiican u noqon doona u dhaweynaynaa taliyaheenna cusub taliya Cali Maxamed Farax oo runtii aynaanu tilmaamayn gobolka Togdheer aqoonna u leh muddo badanna ka soo shaqeeyey gaar ahaan annaguna aanu runtii aanu soo wada shaqeynay ilaahay waad mahadnaqayaa mar labaad inaanu isugu soo noqonnay shaqadii aanu qaranka u haynay isaga iyo saraakiisha kale runtii garbihiisa ah waxaan kale u mahadnaqayaa taliyihii saaxiibkay ee la bedelay taliye Muuse Xasan Kaahin oo muddada yareed runtii aan wada joognay si wanaagsan oo qiimo leh qadarin laan wada shaqeynay waxaan u mahadnaqayaa taliye xigeenka qaybta iyo saraakiisha kale ee ciidamada biliska runtii sidii xigmadda ku dhahnayd ehelnimada iyo xilkasnimada runtii ay uga howlgaleen shaqada yareed ee berihii dhaweyd ee nabxeeteenay ka dhacday deegaanka Cali Saahid qaybo ka mid ah ay wali ku maqan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka Ilaahay ha barakeeyo runtii dhabar adeeg iyo xilkasnimo iyo shaqo adag bay runtii ay hayaan Maxamed Matan Gabalax wararka telefishinka Sahan Burco.